duleedka bari ee caasimadda Hargeysa mowjado dadweyne ah ayaa roog cas ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo oo ka soo laabtay safar shaqo oo muddo 14 maalmood ah ay ugu maqnaayeen gobollada bari ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dadweynahan ayaa muujiyey sida ay u garab taagan yihiin madaxweynahooda isla markaana ay ugu riyaaqayaan guulaha midnimada bulshada Soomaaliland ee ka dhashay safarkii madaxweynaha Soomaaliland. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa umay kala harin soo dhaweynta madaxweynahooda, waxaanay soo bandhigeen wadajirkooda iyo jiritaanka qaranimadooda sida ay u difaacayaan. Fagaaro bilan oo laga bilaabay deegaanka Halleeya oo dhaca bariga Hargeysa ayaa dadweyne aad u tiro badani iskugu yimaadeen iyagoo ku qaabilay madaxweynahooda iyo wufuudda uu horkacayo. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyey shacabiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida diiran ugu qaabilay caasimadda Hargeysa. Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo maanta ay xataa salaadiintii iyo cuqaashi soo fuul kara waayeen stageka dadka badan awgii odayaal badan oo halkan imaadeen ay ahayd qabanqaabada iyo soo dhaweynta soo gasheen oo muujinaysa qaranimada Soomaaliland inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimada maadaama aa hooyadii dalka tihiin qabanqaabada weli soo dhaweynta aad iyo aad baad mahadsan tihiin waxaad soo dhaweysay sharaftii qaranka. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa iftiimiyey guulaha laga dhaxlo marka ummaddu ay u midowdo dantooda iyo horumarinta qarankooda. Markay dadku ay dadku u tartamaan sida ay isu raaci karayaan iskaashatada gaadiidka, ta'arilayda, tabaaca mushtarka, shaqaalaha, najaariinta, maxaa ku wastaadada, kuwa xoolaha dhaqa, ee inta isku dariba israacdeenu qabiilkana ka baxro ayaynu dowladnimo dimuqraadiya dhisaynaa. Waayo qolada dadkeeda ka hadlaysaa markaa waxaanu ku dardaarmaynaa qolo qolo magaalada kuma shaqayso. Waxay u shaqaysaa inta isku shaqaa yaa xoolaha dhaqaariga dhaqa, yaa digaagga dhaqa, yaa wastaada, yaa nijaar, waa isku dar, yaa baabuleeya, yaa macalimiina, yaa dhakhtaraa, yaa siyaasada. Saasay xisbinimada kulisaadiyarooda inoogu dhismaysaa, laakiin jees isku reehebala mid waa brofesor oo waa dhakhtar, mid waa macalin brofesor oo wax dhiga, mid dadku u qaraa, mid waa dirawal, mid waa duuliya diyaarad buu wadaa, mid waa military, mid waa arday wax qora, gabadhi waa gabadhayeen iyo dhakhtarada. Dadkaasi shaqadoodii ku galay foofayaan waana isku reero waa walaalo, laakiin shaqay ka leeyihiin dowladdu hadda saasaa looga shaqeeyaa. Koor madaxweynaha Soomaaliland waxaa madasha ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, iyo ganacsade Aadan Axmed Diiriye waxaanay ku dheeraadeen sida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay u muujiyeen wadajirkooda. Maanta madaxweyne halkan waxaa wada fadhiyaa, hadday tahay salaadiin, hadday cuqaal tahay, hadday tahay dadweyne, hadday rag tahay, hadday haween tahay, shacbigii caasimadda ku noolaa intii kale waxay kugu sugaysaa caasimadii iyo magaalada wadooyinkoodu ay ku taagan tahay. Ummadda waxaa joogta intii gobollada oo dhan ka timid, waa caasimadii ummadda Soomaaliland. Aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta iyo milgaha iyo qiimaha leh aad u soo dhaweyseen madaxweynaha qaranka oo mudan inaynu soo dhaweyno. Mudane madaxweyne, waxaa guul inoogu soo dhammaaday safarkii magacyada badan loo bixiyey ee lagu soo gabagabeeyey mideeye ee aad ugu baxday gobollada bari. Runtii safarkii madaxweynuhu waxa uu muujiyey inuu nabadgelyo ku soo dhammaaday. Waxa kale oo uu muujiyey inaynu dad qudhan nahay, mid qudhan nahay, qarannu qaran qudhanan nahay, ra'yi kasta oo kale aynu kala qabnaba inaynu qaran qura oo midaysan nahay buu muujiyey. Waan soo xiiqayo si aan u soo cararayay wadiga idinka soo gaadhay. Marka intii cid kale ka hadlilay magaad la sii feelay. Waxaan leeyahay madaxweyne waa ku soo dhaweynaya iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waftiga la socda. Waxaan leeyahay soo dhawaada waana kursi u geeyo waana ku hadalaynaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne ku soo dhawow. Waxaan leeyahay madaxweyne gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow. Safarka aad u baxdeen runtii wuxuu ahaa mid loo baahnaa, safar loo baahnaa uu ahaa oo guuleh.
إلى أن سونا بالعليمين وقوم هذا قينا أن مقاعدة وشيء مستر تشامبرنا أنا وقع كدوري أنا ينوع كدوري وحنا كدوري مديه سفر كيم مديه أنا كدوري أنت كذب مدحناها كمورية الصومالي الآن مسبيح عبدي وحنا نوسو قلبيي قصر جم مدحتويدة كمورية الصومالي الآن وحنا اللامجة هالبولها وعاصمة ضع تحنا ددوينا قادو تربضا وعريوميي كد كوينا وضضع ددوينهن أو موتشيني سد أي مدحناه ذي وقوق قابليان عاصمة دهرجيسا يجو ستي على مقويين على كمورية الصومالي الآن بورلو كحر يسور كم مدحناها oo ay ku qoran yihiin halku dhigyo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana dadweynahan wajiyadooda laga dheehanayay dareen qaranimo iyo wadajirka ummada Soomaaliland guulaha ay ka dhaxashay gudahan baasimada Hargeysa si weyn ayaa looga dareemay soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo caasimada soo gaaray 14 maalmood oo uu safarra gobolada bari ugu maqnaa markii uu soo dhameystay Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid تلفزيون كقرن كجمهورية الصومالي الآن قصر جمدحتويدا.